bulshada ku nool magaalada Gurceel ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay shirka magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka galmudug ugu soo gabagabowey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedada dalka, kaasoo ay ka soo baxeen qodobo dhowr ah. Ay u dhiibanayaan talada ama ka naxaya. Waxaa kaliyo hadda aan anigu caqabad arki karaa nimanka baarlamaanka ah oo madaxweynuhu yiri talada lagu noqonaya, hase yeeshee ayagu rabo kursiga inay sii fadhiyaan, inay diidmo ka keenaan. Hadday diidmo ka keenaanna waxa waaye arrin carqalad Soomaali haddana sii gelinaysa waaye. Waxaan ku baaqayaa nimanka baarlamaanka kursiga ayagu milkiilayaasha ka dhigtay inaysan ku kadsoomin arrintaas. Kursiga Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya wiilba mar buu fariisanayaa. Waxaan leeyahay si tartiiba u ansixiya cabsida keliya hon qaba waa in meeshaas buu ka yimaado. Labada maamul goboleed ka maqneed jirka markii hore walwala iga jiray, laakiin hadda siday rabeena la yeelay waxba uma arko. Deni siduu rabaa la yeelay, Axmed Madoobe siduu rabaa la yeelay. Haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, waxaan ku soo qatamayaa meesha waxaa ka baxay. Dadka koonfurta xiga ma tashan karaan, laakiin way tashadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa go'aankii ay soo saareen madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Wuxuu ahaa go'aan aad loogu farxo, dadka Soomaaliyeedna ka farxiyo. Haddii aan nahay galmudug ahaan ama shacabka reer Gurceel, aad aan u soo dhaweynaynaa heshiiskaasi ay gaareen maamul goboleedyada. Madaxweyneheenna, madaxweyne Qorqorna, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa qaabka uu sameeyey iyo sida uu martiqaaday iyo nabadoonnimada uu sameeyey iyo soomaalinimada maanta uu hiiliyey. Maanta Soomaaliya u hiiliyey aan dhihi karnaa. Aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa, waa mahadsantihiin. Waa soo dhaweynaa oo lagu soo dhaweeyay weliba ah in doorashada laga dhigo 301. Waan soo dhaweynaa aad aan ugu soo dhaweeyay aragti ahaanteeda in deegaanada because 403 haddii laga dhigo 4 sano dambana waxay noqon doontaa 601 ayay noqon doontaa. Tan labaad, waxaan si qaas ah u dirayaa isteedyada galmudug ee isteedyada ka maqan oo Jubbaland iyo Puntland oo ayaga ruuxooda ka maqan. Anigu waxaan dhihi lahay siyaasiyiinta dhalinyarada ka soo jeega reer Jubbaland iyo Puntland ma ahan inay u xirnaato qadiyadda iyo wadaniyadda Soomaaliya. Only Jubbaland iyo Puntland inay u xirnaato ma ahan, waayo wax badan ay hooyada federaalka isku haysteen ay yihiin. Laakiin maanta haddaa reer galmudug nahay, waxaan nahay abaa federaalka. Waxaan ku soo dhaweynaa shacabka Soomaaliyeed, shacabka isteedada meel kasta ay joogaan. Beesha caalamka iyo saamilayda siyaasadda qaara ayaa soo dhaweeyey heshiiska laga gaaray shirka dhuusamareeb. Suleyxa Siman Cabdi, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.